dawadiyal halkani waa da oo Smeediya ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xilligan waxyaabaha aan idin soo gudbin doona waxa kamid noqon doona darawalka gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo si rasmi ah ugu biiray kooxda Al Shabaab Mursal iyo Shabaab oo si isku mid ah uga hadlay ku biirista ninkaasi ee kooxda Shabaab waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay gacan ku haynta qayb ka mid ah deegaankii ugu dambeeyay ee Al Shabaab ay ka joogeen gobolka Shabeellaha dhexe sida markaas uu sheegay sargaal ka mid ah saraakiisha gaabira ciidanka xoogga dalka waxaan kaloo daawadayaal muuqaalkan idin kugu soo gudbin doonaa dagaalamayaasha iyo weliba madaxda ka tirsan Al Shabaab ay soo dhiibayay oo kordhay iyo weliba xubno kale oo markaa la isku soo dhiibay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya sidoo kale waxaan daawadayaal idin haynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa ka hadlay xaaladda ku jirta ciidanka dawladda ee ka baxay deegaanka markaas Shabaab ay kala wareegeen wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee markaa la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa hadal haynta ku saabsan darawalkii hore ee gudoomiyaha baarlamaanka waa gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan darawalka gudoomiyaha hore ee baarlamaanka ayaa la xaqiijiyay inuu u goostay oo uu ku biiray kooxda Shabaab kuwaas oo sii daaya dhaweer cod laga duubay ninkaas oo magaciisa lagu soo koobay Xuseen arrintan ayaa dhalisay hadal heen iyo weliba shaki xoogan waxaana jiritaankeeda marka la xaqiijiyay gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan Mursal ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu la shaqeynayay afartii sare ee la soo dhaafay isla markaana uu ahaa shaqaale ka tirsan baarlamaanka isagoo tilmaamay in markii hore uu ka soo raacay dabcan wasaaradda gaashaandhigga markii uu wasiirka ka ahaa Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ninkaasi darawal ayuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga ayuu iga soo raacay markaan gudoomiyaha baarlamaanka noqday waxa uu yahaa darawal ila shaqeeya ayuu yiri Maxamed Mursal oo wareysi laga qaaday sidoo kale waxa uu sheegay in uusan garanayn sababta rasmiga ee markaasi ka dambeysa arrintan ee ku dhalisay ninkan inuu ku biiro kooxda Shabaab ninkaas oo Xuseen ahaa afar sano ayuu ila shaqeynayay lama hayo sabab rasmi ah oo ninkaasi halkaasi u aaday laakiin waa in aan u deynaa hay-adaha ammaanka arrintan ayuu yiri Mursal Mursal ayaa dabcan oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in ninkan laba maalin ka hor uu ka tagay gurigiisa magaalada Muqdisho kadib markii la waayey lagu wargeliyay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si ay markaasi dabagal ugu sameeyaan laba maalin ka hor ayuu guriga ka tagay hal maalin marka uu maqnaaday waxaa loo sheegay qolada amniga ayuu yiri Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ninkan uu u baxsaday dabcan kooxda Al Shabaab isla markaana kooxdaas uu u galay waxaana la sheegay in markaasi sababta u galay ay ka mid ahayd dabcan soo geli kara dhiraadee raadka weerarkii Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga sida ay markaasi sheegeen ila wareedyo ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya oo ku aadan arrinta la xiriirta darawalka Maxamed Mursal oo markaasi ka soo muuqday kooxda Shabaab oo deegaanadooda ku sugan yahay isla markaana codkiisa laga sii daayay warbaahinta ku aadasha afka kooxda Shabaab saraakiil ka mid ah kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo warramaya in ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah deegaanka Run Irgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe waana deegaankii ugu dambeeyay oo Shabaab ay ka joogeen gobolkaasi Korneel Sare Cabdulle Gaab oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in xalay ciidamadu ay la wareegeen gacan ku haynta qaybo ka mid ah deegaanka Run Irgood ee Shabeellaha dhexe waxa uu sheegay ciidanku inaysan gudaha u wada gelin deegaankaas oo ka mid ahayd meelaha ay Al Shabaab markaasi sanadaha badan ay ka talinayeen balse ciidanka xoogga dalka ay markaas isku gadaameen sida uu sheegay Korneel Sare ayaa sheegay inaysan jirin iska caabin iyo dagaal ay kala kulmeen kooxda Shabaab waxaana uu xaqiijiyay in qabsashada deegaankan uu ka dhigayo in Shabeellaha dhexe laga saaray guud ahaanba Al Shabaab kacdoonka Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ayaa u muuqanaya mid miro dhalay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyay dagaalkan looga saarayo Al Shabaab guud ahaanba Soomaaliya bila koor ilaa iyo haddana iska caabinta xooggeeda waxay markaasi ka soconaysaa labada gobol ee Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe dhinaca kalena waxaa soo taraya xubnaha ka tirsan Shabaab ee markaasi qaadanaya go'aanka inay ka baxaan kooxdaasi dowladdana ay isku soo dhiibaan xubin ka tirsan Al Shabaab ayaa maalin ka hor isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan sida ay markaasi baahisay warbaahinta dowladda Cabdi Xasan Ibraahim oo xiriir la sameeyey ama xiriir la soo sameeyey kadibna isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Tarajanta oo hoostaga magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan
sida uu markaas sheegay Cabdi Al-Shabaab waxa uu ka tirsanaa lix sano isagoo darawal u ahaa gaadiidka ay kooxdaas isticmaashay qaarkood Al-Shabaab oo wali qayb yar ka jooga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ayaa waxa saaray cadaadis xoogan oo qaarkood dabcan ku qasbay inay isku dhiibaan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada dawladda ayaa sheegay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay markaas oo ka kooban afar xubnood uu la hoggaaminayo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaan Cali Xudeef iyaguna iska dhiibeen habeen koor deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe Cali Xudeef ayaa horkacayay dagaaladii dhowaan Al-Shabaab lagula galay gobolka Shabeellaha dhexe sida uu lagu sheegay warsaxafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya saraakiisha iyo waliba dagaalamayaasha Shabaab ka tirsan ee markaas soo dhiibaya ayaa kordhiya iyadoo dhinaca kale ay jiraan saraakiil iyo dagaalamayaal aan tiro lahayn inay ku dhibanayaan dagaalo iyo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada kacdoonka uu ka soconayo iyadoona sidoo kale Shabeellaha dhexe ay noqotay meesha ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyay jabka xoogan uu ka soo gaarayay kooxda Al-Shabaab dhinaca kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odwa Yuusuf Reege ayaa markale ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaana uu markii ugu horeysay sheegay in ciidamada ay uga baxeen deegaanada qaarkood qorshe uu ku sheegay inuu yahay howlgal la soconaya Odwa oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in howlgallada xoreynta deegaanada ay isugu jiraan laba nooc kuwa ay sii joogaan ciidamada iyo kuwa kale oo ay burburiyaan markay qabsadaan kadib howlgalku sidaas ma ahan in aad tuulo kasta iyo magaalo kasta u aad tagtid inaad joogaysid goobaha dagaalka qaar marka ciidanku ay gaaraan waxaa loogu talagalay in ay markaasi ku dhagaadaan halka goobaha qaarkoodna loogu talagalay in cadowga ku sugan laga saaro lana burburiyo ayuu yidhi Odwa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowra oo gacanta ku hayeen in ku dhow 10 sano kuwaas oo hoostaga Shabeellaha dhexe Hiiraan iyo Galgaduud howlgallada kuma ekaanayaan gobolladan mar waliba miisaanka howlgalku waxa uu saaran yahay meel waxaan dabcan dhihi karaa ayuu yidhi labada gobol ee Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan waxaa laga gaaray guulo aad u waaweyn dhowr jeer ayaa ciidanka huwanta waxay si weyn loogu dhaleeceeyey aagag ay markaasi dib uga soo baxeen iyadoo saraakiisha ciidankuna ay arrintaasi ku macneeyeen istaraatiijiyad ama xeelad dagaal saraakiisha ayaa sidoo kale waxay hore u sheegeen in xeelad dagaal dib ay uga gurtaan aagagga qaarkood balse aysan jirin awood uga timid Al-Shabaab oo ciidanka ku qasabtay inay isaga baxaan deegaanada ay joogaan tani kama dhigna in aan dib u soo noqonay oo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen dad qaali ah ayaa naga dhintay waxaa jirtay in meelaha qaar lagala wareegay oo meelo kale laga wareegsaday oo meelo kale markaasi loo wareegay laakiin dib u bax weyn ma jiro ayuu yidhi Odwa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey bishii Luuliyo ee sanadkan ayaa tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano markaasi ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano qaarkood waxaana Shabaab ay u muuqanayaan kuwa si weyn loogu jabiyey deegaanada Hirshabeelle.